dawladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay magaalada ay ka waday barnaamijyo ay kula dagaalamayso dhinaca qashinka kaas oo ay hoggaaminaysay dawladda hoose ee Berbera waxana ay ololahan ay ka soo bilowday dhinaca galbeed ee Berbera iyadoo laga ururinayay qashinka noocyadiisa kala duwan gudaha magaalada iyo sidoo kale darafyada ololahan oo ah kii ugu ballaanay ee ay dawladda hoose ee Berbera ay bilowday ayaa maanta waxa aan ku booqanay goobaha ay dawladda hoose ee Berbera iyo shaqaalahaadu ay ku hawlanaayeen waxaan halkaasi aan ka wareysanay sida ay hawluhu u socdaan qaar ka mid ah agaasimiyaasha dawladda hoose ee Berbera go'aankaasi waxaan ka soo bilownay shaqadiisii koowaad ba istabta magaalada Hargeysa looga baxo waxaan maraynaa maalintii 12aad sida shaqadu u socoto alxamdulillaah rabbil caalamiin aan soo jirnay halkaan ka soo bilownay iyo halka maanta aan marayno iyo isbeddelka ka muuqdaba waa arkaysaan markii aan bilaabaynay dadka qaar bay waxay aaminsanaayeen inay tahay caadifad iyo laablakac laakiin wiigii labaad hadda noo dhammaanaya quruxdana waa arkaysaan waana go'aan iyo rabitaan waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha dawladda runtii inay iyaguna gacantoodii aan uga baahnayn inay ka qaabtaan oo ay ka qaataan shaqadan qaranka waa la wada leeyahay waxa weeyaan iyaguna waan u baahanay runtii waanan ugu baaqaynaa inay gacan naga siiyaan in sidaa u qabtaan sii kordhiyaan magaalada qashinka ka guraan nadiifiyaan qurxiyaan dhulka la fadhiisan karo wax allaale wixii daasada oo yaalla oo dhan la guro oo la hagaajiyo way fiican yahay kontaroolkay ka soo bilaabeen iminka meel soo dhowdhowyiin magaalada soo dhex marayaan magaalada markay soo galaan inay kolba xaafad isu qaybiyaan kolba direction aadaan cadba direction aadaan hadba meel kale aadaan sidaa u soo nadiifiyaan ay soo galaan ba aad iyo aad bay u fiican tahay xogeyaha fulinta dawladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid oo aanu kula kulannay mid ka mid ah goobahan qashin ururintu ay ka socotay ayaa isaguna sheegay in ay magaalada Berbera ay noqon doonto magaalooyinka ugu nadiifsan ee dalka sida ay ku wadaan isagoo bulshadana hadalla u soo jeediyey waxa kale oo halkan bogaadin uga soo jeedinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada ee ilaa hadda ka qayb qaatay ay ka mid tahay bisha cas iyo ururka yuvenco waxaan kaloo rajaynaynaa ururada kale maxalliga ah ee jooga magaalada Berbera iyo ururada bulshada iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshadu oo ay jaamacaduhu ka mid yihiin dugsiyada waxbarashadu ay ka mid yihiin inay nagala qayb qaataan runtii waxaanu aada u ammaanaynaa saxaafadda guud ahaan oo runtii ka qayb qaadatay mashruucan ee demarkaatina ka ah shaqada aanu qabanayno ee ku saabsan maxay tahay nadaafadda magaalada iyo hagaajinteeda iyo bilicdeeda oo culayska intaa leeg aanu saarnay gaadiidka intaa leegna aanu maartay inaan ku soo deynay waxaan dirayaa fariintii aanu horeba u diray ee ku saabsanayd xoolaha magaalada Berbera ma noqon doonto magaalo green ah oo cagaaran mana noqon doonto magaalo qurux badan oo nadiif ah haddii aan xoolaha laga saarin ololahan ay dawladda hoose ee Berbera ay ku ururinayso noocyada kala duwan ee qashinka ayaa waxa uu hordhac u yahay barnaamij socon doona sanadka fooda inagu soo haya oo lagu nadiifin doono gudaha Berbera kaas oo ay ka qayb qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay hoggaaminayso degmada Berbera mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka somaliland berbera